maxaad ka taqaanaa 10 qof ee ugu samirka badan dhanka doobnimada iyo saameynta ay ku leeyihiin gobolka Banaadir? Doobnimo naftii way diidantii, dib u dhaca waqtiga qofkarinta oo ragu wuxuu ka diido igadaysa baan doonaya. Kow, Xasan Salaad Xasan Laki 49 jir noloshiisa ku qaatay tamashleen iyo dalxiis, garab iyo hiilo ka waayey hablaha ugu romaantigsan dunida ee reer Daynile. Guurka waxa uu ka doorbiday in mar uun la dhaho food dheere, hadda waxa uu waayey qurux badan ku qaadanaya dalka Turkiga. Labo, Xasan Yuusuf Farey Xasa Carab rugcadaa saxaafadeed oo ka tirsan TV-ga qaranka, han iyo himilo sare ayuu ka leeyahay dhanka nolosha, marnaba ma raaligeliyaan bostiyada dhegahadalka ah ee lasoo dhigo koontada Facebook-ga ay ku leedahay Bahda Guryo Samo guuleyso ustaad. Saddex, Ugaas Axmed Cali milyaneer u dhammaystiran guud ahaan waxa nolosha ku saabsan, weli waxa uu baadi goobayaa xanashada gabar aan maseer badnayn kuna qunuuno in saqda dhexe sariirta dusheeda kulli arki maysida siidi naga guurso bliis. Afar, joog dheeraha jirka dhisan ee gaariga Marsheliska ku dhex wata magaalada Helsing ee dalkaasi Finland, Sharmaarke Abukar Amin waxa uu muddo dheer qotominayay sidii uu nolosha horumar uga gaari lahaa, balse qabowga iyo barafka ka dhacaya Finland oo ay adag tahay in sanadkii hal bil ka mid ah qoraxda la arko, hadda weli waxa uu ku guda jiraa doobnimadiisa. Ninkan waxaa la leeyahay bilowga qaangaarkiisu wuxuu ahaa 2008. Ajaa'ib shiiqo waa daashay guurso waqti yar ku haray adeer macaan. Shan, wariye sare Maxamed Cabdi Xasan Iile saxaafi sare oo Soomaaliyeed waxa uu dhaqaalihii ku keediyaa akoon lama eegaan ah, kaas oo mishaarka agaasime Xasan Cali Geysay siiya, xitaa nafsidiisa ka dhaadhiciya in xaalku uu jiq yahay. Waxa uu leeyahay naf yahay samir guurso kaxshii qaal 8 boosaa ku leedahay halka mid ah gad guurso. Maandeeq Maxamed, jowharada koonfur galbeed oo Soomaaliya waxa ay ka tirsan tahay Bahda Astaan TV, waxa ay taageero buuxda u tahay Cabdicasiis Lafta Gareen, halku dhiggeedu waa shimbirba shimbirkiisa ha la duulo mid aan xil dowladeed haynin xaasaawo la wadaagi maayo, taas oo waqtiga ku sii dheeraysay. Todobo, Farxiye Muraad saxafiyad howlgar ah kama hesho xaasaawaha badan howlaheeda ka mashquuliya, balse sanado badan oo ay ku jirtay doobnimada dhowaan Iidle waxa ay dhihi doontaa macsalaamo kadib markii ay soo gabagabaysay heerka waxbarashada qaybta koowaad ee jaamacadda. Sideed, Gacalo Maxamuud Yuusuf gashaanti had iyo jeer ku dhiga hadasha hablaha xaasaska ah, waana sunta ka ilmeysiisa haween badan iyadoo xalxaasliyaasha uga baaqda in ay ku labaystaan kuna darso bostiyada la soo dhigo koontada Guryo Samo ee Facebook, waxa ay ka bixisaa kommentisyo inaba aan caadi ahayn, waxaana la oran karaa waa daafaca birta u qaabilsan iskaabulada samirka badan ee gobolka Banaadir. Sagaal, Aziize Gacalo waa boqortooyad afgaaban iskaabulnimada in badan u samirtay, weli waxa ay sugaysaa nasiibka iyo weliba waayaheeda nolosha, degdegna kuma furna rajadeeda sanadkan ma xuma, inkastoo marar badan aroosyo loo soo bandhigay ay ka doorbiday leen Kenediyan ah. Toban, MM Shoble oo ka tirsan Bahda Saxaafadda gaar ahaan Astaan TV waa wiilka keliya romaantiga iyo jacaylka iyo haasaawihiisa aan dhaafin koontooyinka telegramka, messenger-ka iyo weliba whatsapp-ka. Rag qubara oo uu ka mid yahay Fuaad Boqortooyo iyo weliba Gacal Xuseen Gacalayman agaasimaha allbanaadir.com waxa ay leeyihiin haddii xal degdega sanadkan aan loo helin, MM Shoble waxa ay noqon doontaa in hormoonkiisa iyo hammiga guureed uu hoos u dhaco. Balse Maxamed Cabdi Muude iyo weliba Najiib Aadan Najiib ayaa had iyo jeer waxa ay ku dhiirigeliyaan in wiilkan uu guursado. Waa la jaan socdaa loo idin leh. Bye bye.